dhaqdhaqaaq dhinaca shidaal baarista iyo shidaal soo saarista ah ee shirkadda Genel ay markaasii ka wado gudaha Soomaaliland waxaana dawladda Soomaaliya ay ku goodiday arintaas inay ka hortageyso oo ay saareyso culays lagu joojin karo asaahate wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay arintaas inaanay suuragal ahayn oo aanay dhacaynin in ceelka laga qodayo Soomaaliland ee shidaalka ah aan laga maamuli doonin xamar taasina ay la socdaan dhammaan dunida iyo shirkadaha arintaas ku hawlan press release ay soo saareen amba war saxaafadda soo saaray oo kaga hadlayaan baatroolka Soomaaliya laga Soomaaliland laga baarayo ay baarayso shirkadda Genel Energy ay baarayso war saxaafad ay dhahdeen shirkadaasi waxay ku kacaysaa falal sharci darro ah annagoo iyadoo aan ka fasax qaadan dawladda federaalka Soomaaliya xaq uma leh inay farageliso meel ay ku sheegeen waqooyiga Soomaaliya aan meel taageeran maaye inay ka baadhaan baatrool taas kaga hortagaan bay soo saareen warqad bayaanka waxaan leeyahay bayaan iska rii ah waxba kama jiraan sababtoo ah jamhuuriyadda Soomaaliland waxay leedahay stoor dadku u codeeyeen waxay leedahay shuruuc lagu maamulo oo baarlamaankeeda la mariyo calanka buluuga ee shanta gees lix digta cad waxa ugu dambeeya carada Soomaaliland 1919 marka ninka maanta isaga oo aan sharcigiisuba ka fulin astaamihiisa qarana ka muuqan dadka ku nool aan xukumin sheeganaya waa qof iska riyoonaya waxba kama jiraan war saxaafadadkana kii horreeyey maaha mid baa ka horreeyey oo ay soo saareen 2012-kii oo isagoo kale ugu hadlayeen waxba kamay socona wuu iska baaba'ay shirkadda Genel maanta may bilaabin ma jiro heshiis cusub oo maanta Soomaaliland la geliso Genel wuxuu soo socday arrintani soo socotay 12 sanadood wuxuu marayaa halkii ugu dambeysay 4 marxaladood oo baarista baatroolka ayuu soo maray marka arrinta 12 sanadood socotay in maanta laga hadlo la yidhaaho ma ogolin wax keliyan baa usoo waxa weeye inay ogaadeen in mashruuca 12 sanadood socday maanta hirgelayo dhowr bilood sanad ugu badnaa sanadka bacdiina uu noqon karo mashruuc najaxay Soomaaliland ay noqotay waddan baatroo soo saara waxa waliba sii sheegay waxa weeye oil CP laga helay halkan bahar dhamal oo isna muujinaya in madnaqada Soomaaliland uu ku jiro baatrool uu xaqiiqi yahay taa markii ogaadeen ayaa waxay ka hortagayaan mar walba oo ay u leeyihiin dhaqan waxa la yaalaa wixii dadka Soomaaliland horumar u keenaya ee dhaqaalahooda kordhinaya ee noloshooda kor u qaadayo ee ay kaga hortagi karaan abaaraha cimilada isbedelay gaajada faqriga kaga hortagi karaan inay ka hortagaan waayo waxaanay jecleen horumarkeena maaha kan oo keliya DB World waxay ka sameeyeen baa ogeedeen DB maanta natiijada kasoo baxday waa arkaysaan barbare inay noqotay dekad ka mid ah dekadaha geeska Afrika amba is Afrika baa ugu weyn isagoo isweydiinaya wasiirku sababaha keenay Soomaaliya inay ka hadasho arrintani ayaa waxa uu suurtagalnimada ku daray in markaasi ay daawadeen barnaamij dhowaan uu sameeyey telefishinka MMTV oo markaasi ku saabsanaa dhinaca shidaalka taasoo wasiirku uu aaneeyey in markaasi Soomaaliya halkaasi ay ku baraarugtay oo barnaamijkaasi laga yaabo inuu ka mid yahay waxyaabaha Soomaaliya xilligan ku qaaday inay ka hadasho arrintaasi inay bayaanka soo saaraan xaqiiq ma hayo waxay noqon kartaa caadoodii hore oo ahayd xasinnimada Soomaaliland horumar baa soo socda ka hortaga ceel baatroola ah shuur ay la qodayo natiijo fiican kaga soo baxayso ka hortaga waa ku waa sabab leh mar waxaan saaday malaha barra aan idinla kaftamay malaha barnaamij jabeel oo ay sii dhisay MMTV oo nin professor ho geology sala wareysanay waa aad uga shakiyay barnaamijkan ceelka inta la qodayo halku yahay bisha la qodayo sidoo dhamaanayo oo waliba laga sii dambeysay siyaasad oranaysa maxaa ka dhalan kara oo ayna Soomaaliya horumari karto in adduunku iman karo inay taabku inta dhageysan ku baraarugan yihiin war meesha soo dhaqaaqday way iman kartaa inay tahayba Genel oo kaliya ceelka ma lehe waxa la leh waxa ay la joogaa Obic Somaliland oo ah qayb ka mid ah CBC Taiwan Taiwan ma 194 leh Taiwan iyo China halka kala jiraan way ogtihiin China iyo Soomaaliya halka kala jiraan way ogtihiin waxa ba dhici karta in lagu guuro inuu Shiina ku guurayo isagoo Taiwan xumeynaya wadaa Taiwan ceel ay nus leedahay ba Soomaaliland laga qodayay arqaladeeya
dhanka kale MMTV ayaa waxa uu ka weydiiyay wasiirka kalsooni intee leeg ayay ku qabaan shirkadaha baaritaanka wada inay markaasi dhag u dhigi karaan digniinaha ka imanaya dawladda Soomaaliya iyo inay kalsooni buuxda ku qabaan wadcigu sida uu yahay dhanka siyaasadda ee u dhaxeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya boqolkiiba boqol kalsooni baan ku qabnaa waayo dee horta ma aha heshiisku heshiis maanta la saxayo waayo dabta ma ilaahay wax aanan ogaan lagu soo baxay maaha xaaladda Soomaaliya Soomaalidu way ka dhergsan yihiin xaaladda amni ee Soomaalila way ka dhergsan yihiin xaaladda awoodeed ee Soomaaliya way ka dhergsan yihiin ceelka xool laga qodayo xamar in lagu xukumo inaanay suurlagalayn way ogyihiin